kulan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Togdheer kuwa degmada Burco iyo mas'uuliyiinta Jaamacadda Togdheer University ayaa lagu shaaciyay bilowga wajiga saddexaad ee taageerada waxbarashada ardayda danyarta ee gobolka Togdheer. madaxda Jaamacadda Togdheer University oo kamid ah jaamacadaha gobolka Togdheer ugu tayada wanaagsan oo barnaamijkani fulisa ayaa sheegay inay jaamacaddu qaadanayso 100 arday oo 50 kamid laga qaadayo kala badh fiiga jaamacadda halka 50 kalena ay jaamacaddu u sameysay qiimo dhimis 25% taasoo jaamacaddu ugu tala gashay inay ka faa'iideystaan dadkan awoodin inay fiiga jaamacadda iska bixiyaan. Cabdiraxmaan Sheekh oo ah hormuudka kuliyadaha Jaamacadda Togdheer University iyo gudoomiye ku-xigeenka boorka jaamacaddaasi Rashid Faarax Cabdi oo madasha ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan waxbarasho ee jaamacaddoodu bixisay. Togdheer Educational Development Agenda waxa lagu talagalay inuu ka jawaabo baahiyaha ardayda ka soo baxday secondary-ga ee doonaysa inay u soo gudubto jaamacadda kuwaas aan awood u lahayn inay iska bixiyaan jaamacadda. Jaamacadda Togdheer iyadoo ka duuleysa xeerka ah in arday kasta Soomaaliland jooga uu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho waxa ku dhawaaqaysaa maanta mashaacinaysa phase-kii saddexaad ee Togdheer Educational Development Agenda kaasoo 100 arday lagu siinayo half scholar. ardaydaas kaliya waxa shardi u ah inuu dhameeyo ardaygaas dugsiga sare haystana shahaadada dugsiga sare. barnaamijka waxa nagala shaqeeya markasta gobolka qaybihiisa kala duwan haday tahay isduuyaasha haday tahay heer degmo iyagoo ardayda siiya internship program ama barnaamijka loo yaqaano gacan qabadka markii markay jaamacaddu soo siiso waxbarashada anigoo matalaya boorkii afkoodana ku hadlaya waxa maanta wanaag iyo farxad iyo sharaf noo ah inaanu ku deeqno iyadoo laba jeer oo horeba labadii sanadood horeba ay sunnad noo noqotay inaanu sanad walba jaamacadda Togdheer ay bixiso scholarship half scholarship 100 arday la siiyo 100 ka arday sida aan u soo qorsheynay jaamacaddu u soo qorsheysay 50 arday waa 50% boqolkiiba 50 kalena waa 75%. xildhibaan Cabdirashiid Faarax oo kamid ah golaha deegaanka degmada Burco isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa jaamacadda Togdheer University ku bogaadiyay taageerada ay u fidisay dhalinyarada gobolka Togdheer ee aan awoodin inay iska bixiyaan fiiga jaamacadda. waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa mas'uuliyiinta ama saraakiisha jaamacadda University Togdheer oo runtii inoo daafuray baahi ka turjumaysa ardayda danyarta waa sanadkii saddexaad labadii goor horeba waxay bixiyeen deeq half scholarship oo runtii ay ugu deeqeen ardayda danyarta ee aan iska bixin karayn isku dhex jirta waa garasho runtii aad u wacan waan leeyahay University Togdheer waan idinka bahad celinaynaa haddaan nahay maamul ahaan iyo waalid ahaanba ay mas'uuliyiinta gobolka baan nahay waxaan ku bogaadinaynaa dhalinyarada gobolka Togdheer iyo qaranka Soomaaliland si aad ugu shaqeynaysaan ee daacadnimada iyo hiilka aad la garab taagantiin dadka danyarta ee aad kor u soo kicinaysaan mar labaad iyo mar saddexaadba haddana wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo wasaaradda kala nahay waan ku bogaadinaynaa waan la shaqeynaynaa waxa farxad noo ah horta kulli gobol ahaan maanta in jaamacadda Togdheer ay baahidii waxbarashada loo qabay ama dadka jilicsan dugsiyada sare ka soo baxay ay u keeneen discount in lagu sameeyaan ardaydii ka soo baxday halkaas ahadada yartaa aad baan soo dhaweynaynaa horena way u qaban jirteen oo jaamacadda Togdheer way u soo qabatay in badan inay mataqaana danyarta ay caawiso maantana waa keenteen aad baan isku mahadnaqnay ilaaba mahadle. dhinaca kale qaar kamid ah ardaydii hore uga faa'iideystay deeqdan waxbarasho ee sanadkii hore bixisay jaamacadda Togdheer University ayaa amaanay tayada waxbarasho ee jaamacaddaasi. magacaygu waa Xamdi Saciid Ibrahim waxaan dhigtaa jaamacadda Togdheer University faculty-ga waa Health Science department-ga waa Nurse waxaan ahaa ardaydii ku guuleysatay half scholarship sanad dugsiyeedkii 2019-2020 hadda waxaan cagaha la gelaynaa semesterkii afraad waxaan leeyahay dhammaan ardayda sanad dugsiyeedkan ku soo biri doonta jaamacadda Togdheer University markaas soo dhawaada maybe you will the winner soo dhawaada markaa waxaan kamid ahaa ardaydii nasiibka oo heshay inaan ku guuleysto scholarship-ka waa ilaahay mahadi waxaan ka helay adeeg tayada aad u sareyso haday tahay dhameystiran haday tahay caafimaadkii oo library yaalo buugtii library taalo maxay toolay laabkii maxay toolay practicalkii la sameeyo ma sha Allah aad bay jacadu wacan tahay. Jaamac Salabaan Umar Bulsha TV magaalada Burco.